haddaynu soomaalilandahay dhammaanteed waxaanu raacsannaa khudbada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga islaamku waa xaaraan. Haddaynu soomaalilandahay gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu haynaa, nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiigadaadi ama horaada abuura idaacadu iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Soomaaliland soo wargeyso in aanay dagaalka ka joojinay. Waa bidayaab leh maanta kamayna afreen Soomaaliya oo inu ognahay Soomaaliland wixii ku dhacay haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taaganahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan. Dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho garowga jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Soomaaliland soo wareerayaan waa fa nacuuduka billaah. War annagu wixii na gaaray horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada saxma waxaase ku darayaa. Soomaaliland waxaan u sheegayaa haddii ay weerarka soo qaadaan inaynu hayna difaaci nagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladdu u gelinayaan. Waxaan ugu sheegnay inay dowladda iyo cidbu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oo dalka lagu soo dulo khalkhal gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqaynaa inay ahayn baqay iyo taagdarri inay tahay waayo aragnimo iyo danta guud loo yeelayo. Dhammaan Soomaalidu waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan waynaan cidda colaad u ahayn, ciddii ka maar weyda ee wixii hore dhacay maantana xamar iyo garowo ka soo hanjabaya miyirqabu ma aragno. Haddayna soo weeraarna dalkayda dadku waa daafacaynaa. Sallallahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.